madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi balaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray deegaan xeebeedka gobolka Mudug ee Garacad. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka soo safray magaalada Garowe caasimadda Puntland waxaana si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Garacad. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhaweyn kadib dhagax dhigay dekad laga hirgelinayo deegaanka Garacad oo dhawaan dhismeed u bilaabanayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. munaasabadda dhagax dhigga dekada Garacad ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro xildhibaan Isimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. idinka dhisan kara annaga dhisanayna annaga dhisan kara sharaftii iyo soo dhaweyntii iyo wixii aan dhammaanayna ninkii qaadan waaya waxaan isleeyahay haddii mid sheegto mid baa heli doona ilaahay inankiisa waxaan idin leedahay isku tashada waa ku filannahay waa dhisanayna waa nala dhagax dhigay waa dhismaysa waa hagaagaysa ilaah mooyana aadan uga baahin aad iyo aad baa ninkii wuxuu yidhi weligayga caanihi ma dhamin geelad laga iibshay haatana dhibaato uma qabo lugii aarlaagay dekada waxaa maanta dhagax dhigay madaxda dowladdeena Puntland ismadii shacabweynihii waa ku filan haddii alla dhimo waxaan anigu la hadlay oo afkayga kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya oo aan u sheegnay inaanu diyaarinay inaan meeshaan Garacad la yiraahdo aanu ka dhagax dhigayno dekad oo ay tahay taariikhda markii ugu horeysay geeyga Soomaaliyeed dadka shacabka ah inta isu tagaan inay hidisaan inay dekad dhisaan hantidoodina ay ku bixiyaan wuu soo dhaweeyay waa tashanaynaa igu yiri waa igu soo celiyay wuxuu igu yiri waxa idin imaanay ra'iisul wasaare runtii nasiib darro ra'iisul wasaare Puntland buu joogaa meel aan ina ka fogeyn buu joogaa inoona imaan maanta aad baan uga xumaa runtii boqolkiiba boqol mana filayo inay heli doonaan sabab lagu qanco oo ay arrintaas ku gudbi doonaan dekadaasi markay dhisanto dekad reer ma noqonayso dekad degmo ma noqonayso mid gobol ma noqonayso Soomaaliya ma noqonayso kaliya inta sida asmala sheegayba waxay noqonaysaa dekad mandiqada iyo rijinka dhan u adeegtay noqonaysaa marka maaha waa meel gaar ah laga leeyahay wax Soomaaliya ay leedahay weeye ayna intifaacsan doonaan ummada Soomaaliya ka tira badan ama ka facweyn waxaan rabaa marka kalsoonidan ku qabanaa maanta intay la egtaan hirgasho aad bay u badan tahay boqolkiiba boqol saan sheegay waxaan aaminsanahay inay hirgeli doonto Sheekh Abdullaah Kulmi Nadaara Universal TV Garacad.